بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعن أو ونعكسن داود الكسود وهذا برنامج حساب بدل لا ترتك على بورك جناسك شاء هذا هذلك إلا بده كن إلا بي إلا باتن رمضان كريم وحن سيدي الكسود وين يا رما باك قيب قاتياش برنامج كن أنت داون إسا أنت كلا يور بين تكلا صوتا يجود هم بعد كسوق عنك جيستي برنامج كترتك على بورك جناسك تمريد الشمال لان oo ay ku tartamayaan dhamaan ba jaamacadaha kala duwan ee dalka ay badan oo kamida iyadoo lagu tartamayeen ka badan dhowr iyo labaatan mashruuc barnaamijka ayaan gudageli doonaa waxaan jeclayaa xubnaha gudiga inay la soo dhaweeyaan waxaan u yeedhi doonaa madaxa barnaamijka tartanka laburka ganacsiga jaamacadaha dalka professor mubarak ibrahim r waxaan u yeedhi doonaa xubnaha gudiga waxaan ugu horeysiin doonaa اسماعيل آذن ميعاد وحكلون يردونا عبد الرحمن علي حرسي برالي وميتي وحن يردونا حبيتي قد يقود بيسا عبدي يوسف آر وكم عبدي يوسف آر عبدي يوسف آر وقنع صدى وحاو شن إيه طبانكي سنوية ودن بيه أها ما ملاها قود إيه الشركة دعانك آه إيه ساقلتد وحاو هرا وقسو الشقية الشركة دي بيتك أوها مدحا سوقين تا إيه إيبكا شركة دي MSG Trading Company أو يدنا أها مدحا إيبكا وحاو عبدي ديگريغ كوات كوقاتي مامولكي يقنع سيغا وحانو حد وضا ديگريغي لباد وكما عبد الرحمن علي حرسي عبد الرحمن علي حرسي وحاو شهادة هير كلاباد اي مستس كاقاتي جامعات كتالة دالك مليسية وحانو كتخصصي الرمها مامولكي يقنعسيقا وحاو كسو شقيي هايدة PSI او مامولي مشاريع كالدوين سيدو كلي وحو كسو شقيي هايدة Africa Education Trust اي Handicap International عبد الرحمن واساسها اي قدوميها شركة دا هاسي كونسلتن وحادة كشقي سردامان جيس كافركا isla markaana xaruma kale magaalooyinka Hargeysa, Jigjiga iyo Muqdisho waa kuma Ismaaciil Meecad. Ismaaciil Meecad wuxuu shahaadada heerka 2aad ee masterta ka qaatay jaamacad ku taala magaalada London. Ismaaciil waxa uu ka mid yahay maamulka sare ee shirkadda Meecad Group waana aasaasaha xarunta tababarka iyo shaqo-abuurka dhalinyarada ee loo yaqaan Borama Job Center taas oo kumanaan dhalinyaro ah xirfado iyo carbis shaqo kaga faa'iideysteen Ismaaciil Meecad waa aqoonyahan ganacsata ah oo aqoon iyo khibrad durugsan ba u leh maamulka hoggaaminta iyo hal-abuurka waa kuma Mubarak Ibrahim R Mubarak Ibrahim R waa hal-abuuraha iyo madaxa barnaamijka tartanka hal-abuurka ganacsiga waana gudoomiyaha jaamacadda Badar waxaa gudageli doonaa barnaamijkeena xisaab badan la tartanka laburka ganacsiga jaamacadaha dalka barnaamijkan oo maraya meel ugu xisaab badnaa waxaan u yeeli doonaa kooxda u horeysa ee habeenkan caawa tartanka ka qayb gali doonta waa koox ka socota jaamacadda Rift Valley oo ku tartamaysa barnaamijka la yiraahdo Hasa Poultry Farm waxaan jeclaa ardayda ka socota jaamacadda Rift Valley ee mashruuca soo taayeen halkan yimaadaan waa soo dhaweynay ardayda ka socota jaamacadda Rift Valley waxaad taagan tihiin wareegii afraad baad ka qayb galaysaan waxay la tartami doonaa afar group oo kale afartaasi group waxaan rajaynayaa inaad ka soo dhex bixi doontaan waxaan dhamaantiin idin rajaynayaa inaad guuleysataan halka waxaad ku haysaa magacaaga istaahfa ana cali muuse ana iyo kula socda sikriye xariir ka ahayn ana iyo sikriye waxaan idin rajaynayaa inaad guuleysataan marka hore saddex daqiiqo halka ku haysataan waxaad soo bandhigi doontaan mashruuca aad ku tartamaysaan Hasa Poultry Farm kadibna xubnaha gudigaan qiimadii weydiin doonaa intaa waxa ka dambeeya waxa u gudbi doontaa wareegadii kale waxaan jeclaan idin ku soo dhaweeyay mikrofoonka salaam aleykum aad baan idin salaamay dhamaan xubnaha een ganacsatada sharafta badan la yaardayd een magacaygu waa Hana Cali Muuse waxaan ka socdaa jaamacadda Rift Valley een projectkayga ama businesskaygan caawa ay difaacan doona ama aan soo bandhigi doona waxa weeyaan Hasa Poultry Farm een marka aanu eegnay gaabo badan oo jira een waxaan halkan go'aan ku gaarnay inaan projectkayga ka dhigno inaanu digaagga inaan digaagga u isticmaalno inaan maxay heeto lay beedkii iyo sidoo kale hilibkiiba ka soo saarno een beedka iyagoo jiraan kamiliye badan oo businessiye badan oo jira een anagu waxaan different kaga nahay ama kaga duwan nahay gadaal baan ka sheegi doonaa sidoo kale hilibkan anagu soo saari doonaa een sababtan hilibka u doorno waxa weeyaan hilibka badanka een wuxuu nooga yimaadaa dibadaha een dibaduhu nooga yimaadaa marka waxaan sameynaynaa
إن بوتريجي سدوا كله إن أجي يميت كيسو صارنا أنا قارع دهنا حبوب كله دوين. أتبرد ما سنتهاي وحن كوهم بلين إن تسيف عنو شو كابتهاي برنامج كهاي جي سدحين من الأذكياء رسولي بها. وحن أجي دهنا حملها جود قبل برنامج كهاي صوبر ده يسوع يا دقيقي إن بيت كيسي يهيل بكيسي بعد حصصار كسم إنسان برد معه رأيكوا بحيان. إن إسماعيل هذا المعاد وحن شالي بل كوه ده كشعوتا رفت فالي كنت أتبي شو مشروع هاسا بولتري فام محاك هاجب حام قيمتي وري مشروع عسيسة وشو بدي جمحات سيسين بسم الله الرحمن الرحيم مركو ورد تيم كاچام عدا كسعداد بانو سودوينيا نسيبو ناكسن نمرو تشينيا وريق كوباد وحن سليه كل كيبا أفرتني شمبان سيه أدول ما سنتين عبد يسوار برنامج كاسي رنتي ماها برنامج كو عصوب سومالي لان dad badan ba poultry iga iyo beedka iyo hawlihiisa ka shaqeeya een anigu eegaya marka shuruudihi lagu xulayay ganacsiga ee 450 wataa ee Cabdiraxmaan Xuseen ee marka kowaad waan hambalyeynaya waanan u duceynaya Ilaahay inuu u fudeyo hawsha een fikirkeeda ay keeneen oo runtii hawl aad u fiican ah een waxaan siinaya marka kowaad 45 وتعي أبدا ما شنتين واحد كم بيتين هني سكرية ما قيمتي وريشي قيمتها حمنا جودة شان يتمنى تغيير يعني هل كان تمنى تغيير ما خوري ذي بلعب دونا إن برامج كنا كود دفاع ده وفي شوارع اللي دخلوا ديارنا على جلسة وخصوصا بسن حمنا جودة خبر ذا جلسة جاية دي ودين دونا هدي أو بعضنا هدو يو شن بيكون درسنا دونا مش شوارع كبعوم وين واحد ذي خلاص حياة ذي حمنا جودة إن عبد الرحمن أنا هسوي خوب بلعب يعني شو عشان وريسان سيو مر لواد وارد إن حمليين يا ومشروع رنتي في عن إن برودكشن كي يحصل صار ضلك مارك تلاقي غيب قاطه سواش إن وديني وحوي إن واحد ترى هذا هيلبك يبيتك أيام وصمينا الدجاجة إن ترى هذا الدجاج هل كان كو قرنا وحن ولا أي تراك تشينج كتشرانو وحن مالنا يكون ملاها سنة شكتين so kunne fo digaagi beed inte leg ba laga sameyn kara ee hilib inte leg ayaa laga sameyn kara in bismillaah aad u maasantay in horta anaga in priority noogu ma jirin beedka laakiin waxaan doonayaa inaan hilibka muhiimadeeda inaan hilib ku soo darnay in kunka digaaga saddexda bilood oo horeeya noogu ma jirto balaanika inaan soo saarno in maxaa la yiraahdaa beed ama wax soo saar madamo digaagaanu kasoo iibsanayno ama aanu soo iyo Ethiopia kala kun kamar kasoo qaadanayno iyagoo yar hadii iyagoo weyn la soo qaado marka ama dhalmadii wadaba environment-kiina la qabsan waayeen ba laga yaabo marka iyagoo yar yar ma soo qaadina in butuman gelina saddexda bilood ugu horeeya insha Allah ta'ala inta wixii ka dambeeyana waxaanu markay 3 weeks waxaan 3 months ku markay dhamaadaan wax soo saarkoodii beedka bilaabmaya waxaanu doonaa inaanu 3 stages soo gaarsiino maadaama kunkii aanan ribin in markii kunkii noo soo baxo ama beedkii aanan markiiba qalin digaagadii inaanu yadi isku celino maxaa la yiraahdaa kunkii kunkoodii aanu ku fariisino maybe wax laga yaabaa 20% in la lose kareyno laakiin 80% kale beedka ahaa uu CC uu dhasho kunkii marka 3 bilood kadib kuntaasi kunkaa mid sidee boqolo estimation sidee boqolo inay noo soo baxdaa laga yaabo waxa rabaa inaan fahmo business model-kiina ama qaabka waxa aad u shaqeysanaysaan waa sababtaan idin weydiinayo hilib iyo beed sax tusaale ahaan hadii kun neefo digaaga aad beed ay ku wada dhalaan waa kun xabo oo kuna maalintii si maalin kastana ma dhalayaan yani sida caadiga hadii tusaale ahaan aad beed kaba kasoo qaado kun mid oo digaagi kun beed haday maalinta ku dhalaan lacag intee lagbad ka sameynaysaa adiga maxaa kaa galay cuntadeeda caafimaadkeeda ilaalinteeda goobteeda markay waxaas oo dhan markaad u geyso maxaad u malaynaysaa inaad ka sameyn karayso hadii aad hilib ka dhigaysana hadii kunkiiba maanta laga soo dalbado la wada qalo xagee digaagad ka keenaysaa aan kugu yara noqdo marka inputka aanu gelinay digaagii beedka noo soo horeynaya beedkii kunkii xabo hadday noo soo baxaan
waxaa la inaga siiyaa 30 kees ka mid ee keeska waxaa la inaga siiyaa $6 $6 baa la inaga siiyaa beedko kaliya kunkii hadii maxaa la yiraahdaayay in loo qaybiyo keeski waxa weeyaan 26 kees marka lagu dhufto $6 waxa weeyaan marka adigu waxa laga yaabaa 30 in imaka $6 $30 mid ee keeska $6 marka lagu dhufto marka loo qaybiyo kunkii beedka aha waxa soo baxaya 33.3 adigu waxaanu iska saarnay deetana intii naga lumi kareysay waxaanu soo saaranay 26 kees 26kii baanu ku dhufanay 6 beerdheya waxaa noo soo baxday $116 beerdhey maalintii $116 bishii waxay noqonaysaa marka lagu dhufto maalinta ku joog marka maxaa kaa baxaya maalintii tusaale ahaan oo kale maalintii laga yaabo adiga kunkii mid kunkii digaagadood feedingkoodii oo kale in $20 adigu dee cuntadoodii miyaad hubtaa mise waa laga yaabaayo maye arabakhida calal qiyaas arabakhida iyo maxaa la yidhaahda garowga garana kunka mid inta ku baxaysa inta ku baxaysa dee lagu quudin karayo dee digaaga kunka mid marka beerdhey markaanu ka jarno maxaa la yidhaahda water biyihii oo kale aanu ka jarno maxaa la yidhaahda medicinkii caafimaadkii oo kale iyaga caafimaadkii ku baxay $100 waxaa ka go'aya $16 iyadu gaar bay u go'aysaa marka $100 inuu beerdhey faa'iidan u noqoto lagaya saddex su'aalood baan ku weydiinayaa ama idin weydiinayaa halkan waxaa kusoo qorteen capitalka guud ama investmentka guud ee loo baahan yahay inuu yahay 13,000 iyo 300 soo saama tartankana lacagta lagu tartamaya intaa aada bay uga yartahay xaggey ka keenaysaan lacagta kale isbedelku wuxuu dhuco maan umalaynayaa shalay hadaa shalay inbu dhaa maanta maana loo soo diray kadib anugu dib baan usoo bedelay bergoysulkii dib baan usoo diray okay way su-aasha labaad waxa weeye ganacsigan aada soo bandhigteen waa ganacsi runtii muhiima oo shaqaynaya laakiin isweydiintu waxay tahay competitionka ama tartanka suuqa ka jira aada buu adagyay waayo shirkado ka waaweyn tanad wadaan oo lacago kayr caadiya haysta oo idinka capital badan oo idinka khibrad badan ayaa iyaguna suuqa ku jira oo labaduba ka ganacsada beedka iyo hilibkaba sidoo kale waxaa ku furan suuqan mid dibadeed oo aad ogtihiin oo digaaga hilibkiisa waxaa laga keenaa meelo aada u fogfog oo iyagoo ayaa laynoo keenaa sidee aad u waajahaysaan tartankaasi adag ee suuqa idinkaga furan ama ka jira horta ta koobaad aan ku horeeye sidaan ku qaabilayno competitorska waddanka dhexdiisa iyagu xabadii beeda waxaa la siiyaa 2,500 annagu waxaanu samaynaa low cost baan ka dhigaynaa intaan suuqa soo galayno si aan u qaadano customer badan sidoo kale kan ah dalka banaankiisa in laga keeno hilibka waxaan doonnaa inaan waddanka kaba saarnaba oo waddanka gudihiisa lagu sameeyo hilibka way haddii aan su-aashayda saddexaad waxay ka farcamaysaa untaa waxaad tidhaahdeen low cost baanu ku iibinaynaa ama low price baanu ku iibinaynaa qiimo jaban bal waxaa noo yaro sharaxdaan tartankan waxyaabaha u aasaaskaa waxaa ka mid ah inuu ganacsigu ganacsi faa'iido samayn karaya uu yahay bal idinkoo aada u soo koobaya oo waqti kooban aynu haysano nagu qanciya inuu ganacsigani idinkoo duuduubayo oon xisaab badan gelaynin waxa beermaanta aad iibin kartaan kharash waxaa idinka baxaya riskiga uu leeyahay haddii iibkaasi iman waayo khasaaraha sidee u manaj garanaysaan bal nagu qanciya inuu yahay ganacsi faa'iido leh anigoo soo koobaya imaka bermont bishii oo kale anagu salary ahaan shaqaalaha waxaanu qoondaynay $2,200 iibkaaga ka bilow intee doonaysaa inaad bishii iibiso waxaan doonayaa bishii inaan iibiyo 1,800
سديت بقوله حبوا إيه مثلا يكون قصوى وبيت كيف أتكلم لسه مرة صح وسديت بقوله بيت إيه مثلا سينس مركا كيس حاله يجوا لحية لبعدين كيس بيردي واحد سيني بقولي لحية كنتون دولار بقولي يو لحية كنتون دولار بيردي مركا بشي واحد نقانا يا أفكون لح بقولي سديت دولار وهيلب كان أنت دون سنتي بس إن هيلب كيسو ما دامو بلان إن قرشة صدح بلود كده بنا وضنا ويسو أفرت يكون يلح لع بقولي يو كنتون كا diga bed ka imisa idiga uu kugu jooga een bedkaasi aniga wixii ugu joogo een waxa weeyaan imaka salarygi faayidi kan salary garden bedkaasi intu kugu jooga kharash ahaan bedkan ii soo baxay miya een diga gi waxbaad siisay kuu dhalayay waad security gi ma xisaabisa xabada bed intii kugu taagantay hore waanigu sheegay een 100 waxaan meesh ka saarnay medicine-kii ku bixiyay iyo cuntadii ay qaadanayeen marka 600 dollar iyada estimation ha baan ugu qoondeynay anigu saddex bilood oo ugu horeeyay faa'iido ma doonayno maadaama bishan koowaad kharash intee lag bad galeys een adigu kharash waxaan u galeynaa ku dhawaad 15,000 dollar sida marka miyaanad khasaarin maadaama dakhligaagu noo yahay 4,650 maadaama 15,000 galeys oo kharasha خرج كامير كوالد كابن أنو خرج كان قلي يا والله بكون يلي بقولي 8 دولار وياه. مكاني مسات فائدة. واحد فائدة يا إن واحد فائدة يا الله بكون ستة بقولي 8 دولار. واي عاد بعد ما سنتين وان سلام يا مرلوات وان سودو ويننا وحن ربع سؤالان قبل ولد ويدية لكن وحن ربعين ويديو دقاقو انتوين قارع عنان صح ارتاقون انتين لك بدو ليدهين hawsha la xiriirta digaagga iyo digaag korintiya shaqadaasi waa mid koobaad mid labaadna raashinka iyo aan cuntada la siiyo xageed isleedi waad ka helaysaa ama waad ka keen kartaa waa khibradii aqoonba maxaad u leedihiin xageed ka keenaysaan raashinka horta digaaggu sidee muqaanaba cuntada ay cunaan waa tu dalkeenu ka baxdaa haday noqoto garow iyo haday noqoto arab khiba dalkeeniba ay ka baxdaa marka waxaan doonaynaa inaan soo yibsano maxaa la yiraahdaayay kuritaankoodii aanu iska kolayday markii la yiraahdaa xaafad walba digaag bay lahayd digaagunba salarsi maxaa la yiraahdaayay garowsi waa dalo korinay marka horta aqoontii yaraantii aan ku haysanay ayuu maanta doonaynaa inaanu ka sameyno kos iyo benefit aan ka sameyno marka aragti aanu leenoo de maanka maanta dirteen iyo kala dee aan u leenay ayaan doonaynaa inaanu ku siino wali ma jirtaa meel digaag lagu xanaaneeyo intoo tagteen aad wax ka soo faa'iidaysateen oo nala wadaagi karto way jirtaa maxaad ka soo faa'iidaystay ugu muhiimsan imaka sida xeryaha maxaa la yiraahdaa home guryaha leeyihiin oo kale sida loo kala saaray oo kale maxaa la yiraahdaa sida ka care medicine-kada loo ilaalinayo oo kale soo maadsan tahay thanks hanaye sekriyad baad u mahadsantiin waan idinka mahadnaqaysaa barnaamijkiisa noo difaacday waan idinku bogaadinayaa bal waxaan eegi doonaa isdifaacaad sameysheen iyo ganacsatada halkan fadhida ee guddida ahi qaabkay u difaacdeen barnaamijkiinaasi sida ula dhaceen iyo haddii ay salugeen oo dhibciyihiinii hore ay ka dabaymanayaan labadaba balinan dib ugu celino xubnaha guddiga ismaaciil aadan meecaad baan ku bilaabayaa ismaaciil markii aad eegtay maxaa iska bedelay nijadadii hore horta waxyaabahan ku qiimeynayna waxaa ka mid a mashruucan si fudud ama si cad ma loo fulin karaayo ma kaaga muuqata qofkan tartamaya ma u caddahay tallaabooyinku qaadayay riskiga imaan kara ma og yahay ma ka gudbi karaa waxaasoo dhan baa horta ku jirta karaatiyadan ku qiimeynayno anagu taa ka duulaya intii aan marka hore siyuma ku daynaya waxba kuma daray waxma ka dhimaya waa tahay cabdi yuswar way waxaan la qabaa ismaaciil qiimeyntaa hore ayaanana ku adkaystay cabdiraxmaan anagoo kolleba ku dhiirigelinaya inay sii wadaan hawsha isla markaana ay u dhigaan qaab fuli karta oo tusaale ahaan oo kale beedka oo kale ay xoogga saaraan halka hilib ay maaragtay ka fikirayaan markiiba waayo waa mashruuc aada u weyn in hilib laga fikiraa digaag 4,500 markii hore siiyey 5 ka jaray waa tahay aad baan idin soo dhoweynayaa waxaan jeclaan idin sii dhoweysaan waan idin waxaan idin rajaynayaa gurigada dalaadiinaso doontaan daawad yaan intaasi waxaan kusoo gebagabaynaa barnaamijkii xisaab badnaa ee tartanka hal abuurka ganacsiga ee jaamacadaha dalka ramadaan kariim waa sanadka 2022 waxaa barnaamijkan maalgelinaya islamarkaasina hirgeliyay bangiga caalamiga premier bank
waxaa la waray professor R waxa qayb ka ah xubnaha gudiga khubro ka socota ganacsiga kala duwan waa dhamaan baa hawlwadeena barnaamijka ka qayb qaatay oo ku dhaafina Ramadaan Kariim kullu aam wa antum bil khair. walaal safarkaygii Turkiga saacadaha ka haray lacagta inta leegna safar lama gali karayo waxaan doonayaa lacagta inaan ku sii dhiibo si aad iga soo daba dirto waa dhoy taleefanka caruurta kula haystee hayga qaban waayay walaalay sadigii ilbaxaha si ka noqotay maanta had ma laga tagay wararka aad ka sheekeynayso maxaa lacag laga soo daba diray iyo taleefan aad ka soo hadashay kugu hawlay soo tan barnaamij bank noqotay hawl fududayn oo halkii aad tagtaba xoolahaagii ku daba sidaysaa oo aan koon baba ku leeyahay lacagtaan dhigtay mayagayga soo daba diraya bal ina mari ku soo dhawaada Premier Bank maxay idinka caawiya da Mastercard baan u baahanahay hadda dalbo oo hadda hel